kulanti waxaanu awdiyaal ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka ee warbaahinta City oo idin kaga imaanaya xarunta labaad ee TV-ga ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Hooyo. Barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida waxaa idin soo tabin doona anigoo ah Shamsi Cabdikeeti iyo Cabdishakuur Shaashka. Qodobada ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona haddii uu Rabbiga saamaxo. Booliiska Soomaaliya oo maanta soo bandhigay rag la sheegay in ay dhac ka geysanayeen magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga maalmaha xurriyadda oo dadka faray in Facebook-ooda profaylka ay ka dhigtaan calanka Soomaaliya. Wixii ku-xigeenka gaashaan dhiigga oo ciidanka faray in aysan dilin shuyuuqda iyo haweenka xilliga ay dagaalka ku jiraan. Madaxweyne lafta gareen oo gaaray magaalada Baydhabo kana warbixiyey shaqadii uu Muqdisho u joogay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka xuraansiga wararka Soomaalida. U diyaar garooba dhegaysiga wararkaasi. Aan ku bilownay sida hordhaca barnaamijka xuraansiga wararkaba aad ku daawanayseen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ana guddoomiyaha guddiga maalmaha xurriyadda dalka Cismaan Abuukar Dube ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in Facebook-ooda profaylkiisa kore ay ku daabacaan sawirka calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si looga turjumo jeclaanta shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan calanka Soomaaliya iyada oo la weyneynayo maalinta xurriyadda ama midowga gobolladii Waqooyi iyo Koonfureed sidoo kalena la iska riday heryadii Talyaaniga ee Kowda Luuliyo. Caawa waa Kowda Luuliyo oo ku beegan 61 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay israaceen gobolladii Waqooyi iyo Koonfur, maalintii ay xoroobeen gobollada Koonfureed iyo maalintii la dhidbay ee la taagay dowladnimada weyn ee Soomaaliyeed. Munaasabadda awoodeed anigoo ku hadlaya magacaafka guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda, waxaan rabaa halkan inaan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhalinyaro, waayeel, waxgarad aqoonyahan, reer miyi, reer magaal, qurbajoog iyo daljoog, meel kasta, in aan halkan uga jeediyo codsi, fariin iyo baaq, kaasoo ah si aan u weyneyno calankeenna, xorriyaddeenna iyo madaxbanaanideenna, si aan u xusuusano geesiyaashii iyo halgamayaashii maanta qabriga ugu jira xornimada dalka, si aan u weyneyno calankeenna iyo si jiilasha soo socda iyo dhalinyarada maanta soo kacaysa ay tusaale ugu noqoto jacaylka calankooda. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo isticmaala warbaahinta bulshada ama social media-ha in uu ka dhigto face ama waxa loo yaqaano profile calanka Soomaaliya. Waa wax weyn, waana waxaynu ku muujin doono shucuurteenna wadaniyadeed si aan u tusno qof kasta weyneynta calanka, jacaylka dalkeenna iyo calankiisa. Waxaan rajaynayaa in baaqaasi uu soo gaari doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka bilaabanayaa 4 galabnimo ama 10 saac qofba siduu u yaqaano galabta, waxaanu profaylkaasi socon doonaa ilaa berito markay saacadda bacdal casar 4 galabnimo ama 10 saac oo galabnimo. Weyneynta calanka iyo weyneynta qarannimada ayaa inoo ballana iyo dhammaan inaynu beddelno profile picture-ka oo aynu qaadano calanka Soomaaliyeed. Waa ka baaqaygu, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guul, gobonnimo, xorriyad, mustaqbal iyo qarannimo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidanka xoogga dalka kaga digay wax kasta oo musuq ah, waxa uuna si gaara u faray in ay ka fogaadaan dilka waayeelka iyo haweenka. Note that corruption is not only about giving or taking money. Waa gabagabada 4 maalmood soconayay oo la siinayay qaar ka tirsan ciidamada xoogga dalka iyo saraakiil matalaya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. And corruption can occur on different scales. Ujeedku waa ka fogaanshiyaha musuq maasuqa iyo ku tagrifalka arrimaha bini'aadamnimada. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xiri doona tababarkan ayaa ku soo biiray.
waxay qaadanayeen muddo 4 maalmood ah tababar la xiriira ilaalinta xuquuqul insaanka iyo ka fogaanshiyaha wax kasto dhaawici kara xuquuqda bini'aadamka. Corruption can cost you your livelihood, your rights, your health, your freedom, and sometimes even your life. Mid ka mid ah saraakiishii tababarkan qaadatay ayaa sharaxaya wixii ay ka faa'ideen. Waxaan hubaa saraakiishii tababarka la siiyey inay ahaayeen saraakiil firfircoon, kuna dadaalay wixii halkan ay ka barteen inay gudbiyaan sida dhabtaana ay u gudbin doonaan. Runtii mugdi badan oo nagu jiray wuu naga baaba'ay markii aan helnay aqoontan fidsan ay UTM ay noo soo gudbisay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaraddeenna ay ku dadaashay inay noo fududeyso markastaba in ay raadiso aqoon na anfacda. Waynu ku mahadsan yihiin fursaddii ay na siiyeen, waana dadaalaynaa inaan gaarsiino meel kasta. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Samatar ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda uu tababarkan leeyahay. Aniga waxaan idin leeyahay bis, waxaan rajaynaa inaad ka faa'iidaysateen aqoonsiyada warsigan oo ku saabsanaa maamul wanaagga, oo ku saabsanaa xuquuq insaanka, xushmada, akhlaaqda ciidamada. Loo furay shaqaalaha wasaaradda iyo ciidamada qalabka sida ee dalkeenna. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen, ku dhaqmi doontaan waxa meeshaan ka qaadateen, una gudbin doontaan, maxaa yeelay waa tababar oo xirfado iyo aqoon dheeri ah ciidankeena lahayn aa meesha ku yeelateen, oo aadna sii gaarsiin kartaan qaybaha kalena ciidanka. Cabdulfataax Qaasim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gabagabadii tababarkan soo xiray, ayaa ciidamada kula dardaarmay ka fogaanshiyaha musuqmaasuqa iyo ilaalinta xuquuqul insaanka. Xuquuqda asaasiga ah marka laga hadlayo xilliyada dagaalada ayaa ugu badan, ama xilliyada howlgallada lagu jiro ayaa ugu badan. Diin islaaman haysanaa dagaal kasta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diri jirayna, ama khulafadii ka dambeysay ay diri jireen, dardaaran ayuu siin jiray. Wuxuu dhihi jiray laa taqtuluu shaykhan kabiiran wala imra'atan, yacni ha dilina oday waayeel, ha dilina habar ama haweenka, ha dilina caruurta, ha burburina oo ha gubina macaabida waxaa la yidhahdaa masaajidada iyo muxuu ahaa meelaha lagu caabudo oo diimaha kala duwan, waxa weeyaan lagu caabudo, ha burburina. Sidoo kale geedaha ha goynina oo ha gubina. Marka haddii diinti intaa ay na fartay, maxaad malaynaysaa annaga oo ah dad islaam ah inaan ilaalino? Annaga ayaana loo baahan yahay. Marka wax cusub maaha, 1400 sano ka hor oo nebiga u yimid ayuu waxa weeyaan na faray dardaarankaas. Muhiimadda marka waxa waaye dardaarankaas uun in la fuliyo. Midda kale, SNA waxay runtii waxa waaye ku amaanantahay ama ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed inay la dagaalamayaan urur argixiso. Waxaa usii dheer waxa weeyaan inay kaalin nabadoonnimo qaadanayaan. Waxaa usii dheer inay caawinayaan muxuu ahaa dadka taagta daran ee gobollada ku nool, sidaad aragteen shabeelooyinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan oo dalka, taasoo ah yacni image fiican ama muuqaal fiican ka bixinaysa SNA waxay tahay iyo waxa loo fahmi jiray SNA inay tahay. Markii la arko qof ciidanka xoogga dalka ka mid ah inuu caawinayo qof tabaaleysan oo dhibaateysan oo biyo u dhaaminayo oo cuno u qaybinayo oo waxa waaye garab istaagayo oo isdhexgal bulsho, waxay ka qayb qaadanaysaa xataa inay idin difaacaan oo khatarta idinku soo socoto inay idinka difaacaan. Tababarada lagu dhisay garaadka ciidanka xoogga dalka laguna kobcinaya aqoontooda waa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyadoo la kaashanaysa midowga Yurub, howlgalka Amison, iyo dowladaha Soomaaliya ka caawiya tababarada ciidanka oo ay ka mid yihiin Turkiga, Maraykanka, iyo Talyaaniga. Waa u mahadsan yahay iminkana guddiga doorashooyinka. Mahadsan Shamis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u furay guddiga doorashooyinka dalka oo maanta loo ballansanaa in tababarkooda ay gudagalaan, waxaana tababarkaasi
oo ku saabsan yahay hanaanka doorashooyinka iyo qaabka loo qabanayo. Umar Guux ayaa warkan soo koobaya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Tababarkan ayaana socon doona muddo 4 bisha. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddiyada kula dardaarmay in ay si daahfurnaan ah oo cadaalad ku dheehan tahay ay u maamulaan howlaha doorashooyinka ee loo idmaday. Waxaan rabaa idinkana inaan hadda maanta idin caddeeyo shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya inaan u caddeeyo siyaasiyiinta aan u caddeeyo qof kasto daneynayo Soomaaliya doorashadeedana aan u caddeeyo September 17 agreement-igeeda iyo 27 May waa lama taabtaan. Aas-aaska waa labadii magaalo ee maamul goboleedka soo gudbiyay insha Allah sideedii ku dhacaysaa. Waxa suuqa laga sheegayo waxba kama jiraan. Labada magaalo haddii ahaan lahayd South West baydhabo Baraawe ka dhacaysaa, Hirshabeelle haddii ahaan lahayd Jowhar iyo Baladweyne ka dhacaysaa, Puntland haddii ahaan lahayd Boosaaso iyo Garoowe ka dhacaysaa, Galmudug haddii ahaan lahayd Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Jubbaland waa Kismaayo iyo Garbaheereed, Ergada waa Boqoliyo Kow, halna laguma darayo halna lagama dhigayo hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Marka qalbigeenna u sheega idinka iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan la wareejinaya horteyda yaallaan gadaasheeda ma yaallaan socda socda. Ani kulliitaba dhaxdan u soo xirtay inaan musharax noqon, haddaan musharax noqdo waxaan u diidaa idin sheegaya rootiga inaan idin qaybinayo haddaan musharax noqdo waxba ka dhex raadinaya soomaa, haddaan rootigaas wax ka dhex raadiyo ama interestkaas aan wax ka dhex raadiyana waa fiil garoobaya. Saa darteed ama fursadaha ogtihiin aan haysto ayaa haddana u tanaasulay dalkan. Idinkan waxaa la idinka rabaa inaad ummadda uga faa'iidaysaan. U tanaasul ummaddiina waxaan macno lahayn aan meel lagu gaarayn, wallahi na meel lagu gaarayn ha ka dhex raadinin. Magacna Ilaahay idin siinayo, kii gafana haddee masiibada ku dhacayso taa ula socda hor uma soconayo. Marka waa idiin soo ducaynayaa, hadalka intiisa badan waa dhahay. San ku heshiiman waa daahfurnaanta doorashada iyo cadaalad samaynta dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Qabiilkuu raba ha noqdo, qofkuu raba ha noqdo, shaqsiguu raba ha noqdo, maamul goboleedyada iyo aniga dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan isugu soo noqnoqonayno mar kasta. Idinkan waa idin sheegayaa, shacabkan waa u sheegayaa, ma ahan inaan sharciga ama wax bedelayno. Tuhna iska imaanayo marka la kala maqnaado waa aragteen waxba ka dhex dhalanayo. Haddaanan isku imaan oo wixii la nadiifin oon laga hadlin oo face to face la wada fadhiisan tuhunka mar kasta ma baxayo. Marka waxaa idin sheegayaa ha la yaabina markaan isku soo noqonno laba wii kadib, saddex wii kadib aan garow ku kulanno ama xamar ku kulanno ama baydhabo ku kulanno meesha rabta ahaato, waa refreshment aan isku samaynayna wixii soo kordhay caqabadaha idin qabsanayo. Example, magaalada caqabada idinka qabsanayo doorashadii ayaa macquul noqoweysa ama stack ayaa dhacay, waa noo soo sheegaysiin sida ugu dhaqsiyaha badan maamul goboleedkaas u sheegaysaan. Waa isku imaanaynaa go'aanka masiiriga oo saxda markaas ka qaadanaynaa. Xubnaha guddiga doorashooyinka dalka ayaa dib ugu laaban doona deegaanada dowlad goboleedyada dalka si loo bilaabo howlaha doorashooyinka, halka qaar ka kalena ay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka bilaabi doonaan doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Guux, warbaahinta City. Mahadsanid Cumar Guux. Daliska booliiska Dhuusamareeb ayaa faray gaadiidleyda iyo ganacsatada hoteelada magaalada Dhuusamareeb in ay hubiyaan macluumaadka cidda ay kiro kala macaamulayaan. Daliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa amaro dul dhigay milkiilayaasha guryaha iyo hoteelada ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha saldhigga magaalada ayaa sheegay in dhibaatooyin lala kulmi karo haddii aan la ogaan dadka kiraysanaya guryaha ayna ka dhalan karto dhibaatoha dhinaca amniga ah, waa sida uu warbaahinta u sharaxay. Dhinaca kale, taliyaha ayaa tilmaamay in cidna laga yeeli doonin in ay ka hortimaado awaamirta ciidanka amniga ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Ugu soo laabanay anagoo ah laamaha amniga inaan mar kale ogeysiino dadka
kadhagacdeega sharciga u hoggaansama laga kari la'yahay in ay san mar dambe gambasho iyo geed madax ku qabsi ah helin. Hore waxaa loo iclaamiyey guryaha magaalada ku yaala iyo deganaashaheeda qof in amnigooda la sugo, qof aan ka haysan maamulka caasimadda iyo laamaha amniga waraaq inuusan guri kariisa karin. Sidoo kale qofka degaya waxaa la iclaamiyey inuusan degi karin. Waxaan u sheegaynaa xaqiiqatan haddii aan la isku dhagafudaan bulshadu aysan maamulka iyo laamaha amniga u dhagafudaan, maamulka iyo laamaha amniguna aysan bulshada u dhagafudaan, ma jiraan laladi maayo nabadda iyo horumarka la raadinayo ma la leedahay. Laakiin haddii la isku dhagafudaado waxaa ka dhalanaya dhagafudaydka iyo wixii la isku sheega wixii sax laga qaado waxaa ka dhalanaya habwanaag, amni iyo horsocda ka dhalanaya. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada guryaha nidaamka ay leeyihiin iyo maritaankoodu waa laga hadlay, markastana in lagu soo celceliyo maaha. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga oo ku habboon. Hadalkan taliyaha ayaa ku soo beegmaya xilli deegaanada ah maamulkaasi galmudug ay ka soconayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Sahre Cabdixuseen, warbaahinta City. Isla wararka ammaanka ayaan ku guda jirnaay. Booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen in ay dhac ka geysan jireen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana raggani lagu soo qabtay hub ay siteen iyo weliba dareeska ciidanka dowladda oo ay ku labisnaayeen. Shamis Cabdigeedi oo dhinaca iga taagan ayaa warkan soo koobaysa. Booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay burcad la sheegay in ay dhac u geysan jireen shacabka magaalada Muqdisho, waxaana ciidanka ay ku soo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Burcadan oo lagu soo bandhigay xarunta CID-da ayaa waxa ay dhac u geysan jireen dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale la soo bandhigay hub kala duwan iyo dharka ciidanka oo ay dadka ku dhici jireen. Kusimaha afhayeenka gobolkani Banaadir Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadkani ay soo qabteen ay ka kooban yihiin 14 qof, kuwaasi oo uu tilmaamay in ay dhac ka geysan jireen gudaha caasimadda, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sidii loo soo qabtay. Bulshada gobolka Banaadir iyo booliiska oo wada shaqeynaya ayaa iska kaashaday ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta guud oo ah ciidanka u xilsaaran sugidda ammaanka iyo ilaalinta hantida shacabka Soomaaliyeed, ayaa caawa ka sameeyey howlgal ballaaran oo lahaa bartilmaameedyo gaar ah. Howlgalkaas oo uu sameeyey degmooyin kala duwan ee ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka kala ah Kaaraan, Yaaqshiid, Hiliwa, Holwadaag, Wadajir, Dharkeynle iyo Hodan. Intii ay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, howlgalladooda kala duwanaa ay ku baxsanayeen kooxaha qowleysatada ah ee bulshada Soomaaliyeed, beryahan dambe banaystay hantidooda iyo maalkooda. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen 14 qof oo gashan dareeska ciidamada qalabka sida kala duwanaanshaha dareeska ciidanka qalabka sida booliiska, militariga iyo cid kasta oo leh dareys gaar ah. Tuugadaas oo banaystay inay qaataan hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaa caawa gacanta lagu soo dhigay 14 ka mid ah tuugadaas ayagoo watay hubka fudud sida AK-47-ka, bistooladaha iyo waxyaabaha loo yaqaano small armiga sida mindooyinka iyo wixii la mid ah. Bulshada gobolka Banaadir oo soo ribood gareeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, beryahanna ku wada jiray howlgal oo iska kaashanayaan ciidanka booliiska gobolka Banaadir, saldhigyadooda kala duwan iyo bulshada gobolka Banaadir, ayaa waxay u sahlanaatay caawa in tuugadii iyadoon dhiigdaadan gacanta lagu soo dhigo lana keeno xarunta baarista dembiyada. Haddaba bulshada gobolka Banaadir oo aan ugu mahadcelinayno riboodaadkii iyo sida ay noola wadaageen xaaladaha kala duwan ee soo wajaha, waxaan haddana ka codsanaynaa inay nagu soo wargeliyaan kuwa kale ee aan ku raad joogno ee banaystay hantidooda iyo naftoodaba. Bulshada gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka 17 degmo ee gobolka Banaadir,
saldhigyadooda waxaan ku wargelinaynaa in xilliyada habeenkii ah qawliyeysatadan wadata mootooyinka yaryar ee banaystay hantidooda ay la wadaagaan goobaha ciidamada booliiska sida rugaha ee ka agdhow. Shamis Cabdigeedi, waa mahadsan tahay barnaamijka xuraansiga wararka ee la socotaan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Iminkana Galmudug. Wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa furtay tababar lagu sahminayo dhibaatooyinkii COVID-19 uu ka geystay deegaanada Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Sakiriya Soomaali. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu qabtay tababar loo qabtay dhammaan shaqaalaha laamaha caafimaadka ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Tababarkani ayaa ah sahminta saameynta ka dhalatay cudurka safmarka ah ee coronavirus iyo sida ay u socdaan dadaalada lagula tacaalayo. Inta uu socday tababarkani, ayaa shaqaalaha ku baran doonaan la tacaalida xaaladda cudurka sida uu sharaxayo agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Galmudug. oo lagu talagalay in lagu ogaado nooca ay tahay dadka u nugul COVID-19-ka iyo bulshada qabta dadka ku dhacay cudurku dadka u nugul. Marka saad ogtihiin, marka sidaedaba la samaynayo surveyga oo kale, waxaa la qaadi doonaa dhiig dhammaan maaragtay dad badan oo maaragtay laga urin doono maaragtay sera marka laga qaadi doono, kadibna waxaa la firmayaa difaaca jirka dadkaasa la firmaya. sidoo kale waxaan kaloo fiirin doonaa inta areada ugu daranyahaugu daranyahay dadka dhaca. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka gadaal shir uu uga qayb galay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka oo jadwalkii doorashada shalayba lagu soo saaray. Cumar Guux oo arrimaha la socday haynoo eego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wafdi uu hogaaminayay oo maalmahan ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxa uu kaga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaran kaasi oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyo kuwa kale oo dhowr ahaa. Shirka inta uu socday waxaa kaloo qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada dalka, maamulka gobolka Banaadir, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona madaxdii ka qayb gashay kulanka ay isla meel dhigeen jadwal doorasho oo markaasi dalku uu wajahayo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa siyaabooyin kala duwan ugu soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka, saraakiil ciidan iyo saraakiil ciidan. Intaasi kadib, Lafta Gareen ayaa loo galbiyey madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasi oo kulamo uu kula qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada iyo golaha wasiirada ee halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoona uga warbixiyey waxyaabihii uu kula kulmay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Cumar Guux, warbaahinta City. Waa mahadsan tahay Cumar Guux. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xuraansiga wararka. Fiidnimadan waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya anigoo Shaasha iyo Shamis Cabdigeedi oo dhinaciga taagan. Intaynu dib u kulmi doono, haddii eebbe idmo sidaa iyo nabadgelyo.